maayarka degmada laascaanada cabdicasiis xuseen taarwale oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey shir maalinnimadii shalay soo gebagaboobay kaas oo u dhexeeyey maayarada degmooyinka sool sanaag iyo buuhoodle. Waxaa halkan lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen degmooyin badan oo runtii xagga barigaa. Shirkaasoo muhiimad weyn lahaa ahna kii koowaad ee lagu qabto magaalada laascaanood. Shirka waxaa ka soo qayb galay 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliland ee ay ugu horeyso laas qoray, Badhan, Dhahar, Taleex, Xudun, Buuhoodle iyo Laascaanood. Shirka waa mid muhiim ah. Waxaan uga mahadcelinayaa ururka dowladaha hoose iyo hay'adda VNG oo laantooda inaan qabsoomeen shirka. Kolay shir muhiim ahaa, waxyaalo badanna lagu kala qaatay maadaama degmooyinka haddeer kusoo biiray ururka ee xagga bariga ay dhawaan kusoo biireen in degmooyinka waaweyn iyo kuwa yarba la isku xidho si qof walba xuquuqdeeda u helo. Unbay ahayd ururka dowladaha hoosena waxaan ugu saarinayaa dadweynaha in 23-ka degmo doorasho ee Soomaaliland 23-kuba ay xubin buuxa ka yihiin wixii dhib iyo dheefana 23-ka degmo ay wada qaybsanayaan. Kolay anaguno lahaa dee degmadii intaasoo degmo lagu qabtay, waxaan rajaynayaa haddii lahaydno shirarka kale haddii lahaydno inaan ku qaban doonno 23-ka degmo isku dhan. Dhinaca kale, duqa degmada Laascaano Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa fariin u diray bishabeynta gobolka Sool. Iskaan dhaaf fiiqista waa barnaamij muhiim ah, cid alaaday ciddii gacan ka geysatayna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolay muhiimadda uu leeyahay qof indhala oo dhihii loo qalay oo wax arkay, dee waxaan leenahay duco ka weyn inaan jirin ciddii ka qayb qaatay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii lacagteeda ku bixinaysaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay idinku bakalo, idinku bedelo wax ka khayr badan. Kolay qalinkaasi wax bilaabaya maalinta Sabtida waa lacag la'aan, muxuu ahaa dad kun ka badan baa la eegayaa, waxna la qalayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laascaanood waa inaad ka faa'iidaystaan. Qof walba qofku ka war haya indhala ama indhaha ka cabanaya inuu fariintii gaadhsiiyo oo fariintii gaadhsiiyo hawshaas bilaabmayso. Insha Allah waxay socon doontaa wiig wiigaana waxaan rajaynaynaa in wax badan la qaban doono. Qoladani waxay kaga duwan yihiin qoliyihii hore. Qolada maalin lay qaadi jireen waxaa laga yaabaa intay aroortii wax qalaan ay galabti iska noqdaan. Qoladani iyagu waxay noo joogayeen 7 maalmood